wacan oo wanaagsan dhamaan akhyaartana daawaneysa ay meel kastood joogtaanba kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasada caalamka qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey ee dagaalada ciidanka dowlad deegaanka soomaalida iyo kooxda al-shabaab iyo qaar ka mid a saraakiishii ciidanka dowladda etoobiya sheegeen inay ka dileen al-shabaab shalay oo warbaahinta la hadlay iyo cadeymaha ay soo duubeen waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweyne mustafa cagjar oo bilaabay qorshe iyo munaasibood lagu abaalmarinayo ciidanka dowla deegaanka ee dhowaan dagaalada xooggan la galay kooxda al-shabaab qodobada iyo qodobo kale oo caalami ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka kusoo dhawaada agaag aan ku bilowna barnaamijka ee sidaa dawaaqa ku maqlaysaan roob xooggan ayaa nahaya raxmad ayuu ilaahay noo shubay dhammaan deegaanada soomaalida ee weli abaarta ku jireena ilaahay raxmaadkiisa ha gaadhsiiyo waynu ducaynaynaa alxamdulilah ilahay baa ma hadlee raxmaadkiisa noo shubay waa hagaag aynu ku bilowno barnaamijkee madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustefa maxumed cumar mustafa cajar ayaa haatan bilaabay qorshe xooggan iyo munaasibad haatan la qaban qaabinayo taasi oo lagu dhiiri gelinayo ciidanka dowlad deegaanka soomaalida waxaana haatan munaasibad weyn loo qabanayaa ciidamadii naftooda u horey baa layihi inay difaacaan deegaanka soomaalida ee dagaalka la galay kooxda al-shabaab maalmihii ina soo dhaafay ama toddobaad iyadiiina soo dhaafay kuwaasi oo haatan madaxweynuhu uula kulmay markaa qaar ka mid ah waxaana haatan laqaban qaabanayaa munaasibad lagu abaalmarinayo markaasi dad ciidankaasi e difaacay baaler deegaanka soomaalida waxaana la sheegay markaa in la siin doono abaalmarino kala duwan sida oo kale qoysaskii askartu markaasi ay kaga dhimatay dadk askartii udagaalamtay deegaanka qoysaskaoga ayaa iyagana la sheegay in abaalmarino la siin doono oo halkaasi lagu xusi doono haddaba ujeedada ugu <laughs> weyn ee munaasibadahan loo qabanayo aaama abaalmarinta loo siinayo ciidanka deegaanka soomaalidana waxa weeyaan si markaa loo dhiiri geliyo loona tuso baa layidhi in dowlad iyo shacabba markaasi ay haatan garab taagan yihiin ciidamada deegaanka soomaalida oo markaa ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin iyadoo sidoo kale ayn hore usoo argan in shacabka deegaanka soomaaliduna ay markaa ciidanka u muujiyeen markaa dhiiranaan iyo inay garab taagan yihiin waa si oo qof walba wixii uu hayay markaa xoolo lacag hanti kale gu alaalay iyo mougtay caagad biyaan allaha ka yeela waxa hayeen oo dhan markaa isku soo ururiyeen oo markaa ciidanka ay siiyeen marka xitaa waxyaabahii yaab kale ee markaasi aynu aragnay aada usoo jietay indhaha soomaalida oo dhan waxaa ka mid ahaa in gabdhahu xitaa kaalintooda ay ka qaateen oo ay jirtay markaasi gabdho guur bilash ho markaa aanay faran lacag ah weydiinayn askarta markaasi ay usoo bandhigeen iyagoooo markaa ku dhiiri gelinaya ciidanka watay deegaanku in ay dalkooga wax u qabteen waxaana jiray markaasi in gabdhahaasi ay guur bilaa shardi yacni bilaa kharash wax walba yacni ay ka dhaafayaan ay askarta markaasi usoo bandhigeen taasi oo noqotay mid aada u soo jiedatay markaasi shucuubta dhammaan soomaalida oo dhan marka la eego wa hadaba dagaalladii aynu tagna eh dagaalladii dhowaanahanba ka socday markaa xadka deegaanka soomaalida iyo markaa soomaaliya ay wadaagaan kaasi oo al-shabaab iyo ay ku dagaalamayeen ciidanka dowla degaanka soomaalidu ayaa shalay tolo dagaaladii dhacay waxa ay dowlada etoobiya ka sheegatay guulo ballaarhan waxaanu markaa generaal u hadlay ciidamada federaalka etoobiya uu xaqiijiyay warbaahinta etoobiya in markaasi al-shabaab cagta la mariyey oo markaa ilaa boqol iyo konton askari oo al-shabaab ah laga dilay buuyihi sidaoo kale saanadii dagaalka ay ku dagaalamayeen laga burburiyey hadaba jeneraal tesvaye ayaa waxaa sida oo kale warbaahinta uu xaqiijiyey oo uu sheegay inay dileen saddex sarkaal oo ugu sareeya ciidanka al-shabaab kuwaasi oo markaa magacyadooda uu ku sheegay fu-aad maxamed khaliif shangoole oo u qaabilsanaa buu yihi abaabulka iyo probagandhada kooxda al-shabaab iyo cabdilcasiis abuu muuse oo ahaa afhayeenka al-shabaab iyo cubeyada nuur ciise oo isaguna ah mas-uulkii al-shabaab u qaabilsanaa dhinaca xuduudka etoobiya iyo gobolka bocool warkaasi oo lagu baahiyey wakaalada wararka etoobiya ama etoobia news agency haddaba markii ay sheegashadaasi soo baxday ay markaa dowladda etoobiya ay sheeganayso inay saraakiishaasi ka dishay al-shabaab ayaa waxaa dhinaca kale ka hadlay oo iyaguna markaa warbixin soo saaray al-shabaab oo markaa ay ku beelinayso in saraakiishaasi laga dilay waxaanay baraha bulshada iyo markaasi warbaahintooda ay soo geliyeen mowduucyo markaasi la xidhiidhay in iyagu ay guul gaadheen oo markaa ilaa boqol iyo markaa saddex askari ay ka dileen byidhahdeen ciidanka ee ethoobiya iyo kuwa deegaanka soomaalida sidoo kale marka ay sheeganayan inlaa tiro labo boqol iyo saddex iyo labaatan markaa askar oo dhimasho iyo dhaawacsugu jira iyo guulo noocaas ayay iyaguna haatan sheeganayaan haddaba waxaa xusid mudan in nin ka mid ah marka saraakiishaasi ay sheegeen markaa etoobia in ay dileen ninka layerado cabdilcasiis abu muuse

waxay ku saabsan tahay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka caato oo ka tirsan wilaayada bakool saakay arournimadii hore ayay mujaahidiintu waxay weerar ku qaadeen murtadiin xabashi kalkaal ah oo loo yaqaano liyo boolis oo difaacyo ka samaystay deegaanka la yidhaahda caato sababta keentay inay mujaahidiintu weeraraan cadowga halkaa ku sugan waxay ahayd inay halkaas keeneen ciidamo kana samaysteen difaacyo mujaahidiinta oo la socday dhaqdhaqaaqooda ayaa saaka aroortii weerar ku ballaariyey saddex difaac oo ay ka samaysteen deegaankaas lagu magacaabo caato hal mar ayaana xabaddu ka wada bilaabatay saddexdii difaac iyo murtidiintu ku sugnaayeen dagaalka halkaa ka dhacay waxa uu qaatay ugu yaraan saddex saacadood aroortii uu bilowday wuxuuna soo gabangaboobay labadii saac oo barqannimo bifadlillaahi mujaahidiintu waxay la wareegeen saddexdii difaac oo ay murtadiintu ku sugnaayeen waana ay ka saareen murtadiintii khasaaro lixaaldana waa ay gaarsiiyeen dhimashada murtadiinta lew booliska la yidhaahdo boqol iyo conton waa ka badan tahay boqol iyo saddex waxay kaga tageen goobtii lagu dagaalamay dhaawucuna intaa waa kasii badan yahay ciddii warkaa rabta xaqiiqadeedana waxay ka fiirin karthaa baraha bulshada hadalka cabdilcasiis abuu muuse haddii intaa aynu ku dhaafno adaba waxa isweydiin leh yani waa kan etobia a leedahay waana dilay imika isg waa kan dagaalkii ay galeen ka waramaya iyo sida ay wax u dhaceen hadaba waxa ay calaamud suaal saaran tahay goormo ayaa hadaba la dilay codkanse goorma la duubay ma markii uu dagaalku dhammaaday kadib a horta sida aynu ka arkayno hadalkiisa

m goortu dagaalku dhamaadayba ms kahor wa kadi a inacay inoo sheeg aakinse goorta la dilay goor vdyog mee casrk dima kala cad sikastaha ahat haatn wa a sheeg maradady ee kuuar arima asabaab in codka xitaa yahay ba lyii dadk aad u yaaan siday ku tabi baraha bulshada codkii runtah cabdilcasiis markaasi oo um, moogta ay yaqaanaan sida oo kale waxaa warkan oo kale aan kasoo xignay iyogna b b sidoo websiteka eletr iyaguna soo geliyey oo markaa sheegaya in ay markaa uu cabdalcasiis yahay markaasi codkaa soo duubay si kasta ha haatee dhinacyadu haatan waxa ay sheeganayaan markaa in qolo walba ay markaa guul ka gaadhay dagaalka

security berferson markaasi kaasoo ah in gudaha soomaaliya markaasi deegaano ka tirsan ay tegi doonaan ciidamada dowlad deegaanka soomaalida oo markaasi aagaasi ay shabaab xagga hore kula dagaalami doonaan